dagaalka khawaarijta dhamaantayso kuma jirno waxaan leenaa marka madaxweynahaana garabkiisa allah galo annaguna waa ku garab taagana soo kuma garab taagnin meel ay joogto ahlu sunna wal jamaaca min cirif ilaa cirif soomaaliya waxay diyaar u tahay ahlu sunna wal jamaaca inay ummaddeeda badbaadido waagi hore waxaa lahi jira khawaarij lama dhihi karo meelahaas gobollada dhexaan kala qayli jirna khawaarij khawaarij khawaarijaan ka dhihi jirna laakiin haddeer madaxweynaha soomaaliya inta isu keena culummadiya waxaa la yidhi magacoodu waa khawaarij jaaliya waddanka haddeerta waad ogtihiin waxaa ka jira khawaarij fara badan ayaa ka jirta mid qarsoon iyo mid soo jeeda inta waa qaybo farabadanyihiin laakiin dadku midkay garanayaan waxa waaye oo inta badan la garanaya midka qoriga sita dadka la dagaalamaa dadka ibaadinaya oo baabi'inaya ood ogeydeen meeshaan meeshii waxay ugu dhibka badnaa ay ka dhaceen soobacay ka dhaceen gowracii majsaradii aad ugu dhibka badneed xanuunka badneed oo qof walba muslimaho meel kastuu jooga uu ka dhimriyey oo qalbigiisii ooyey dhibaatada halkaa ka dhacday soomaaliya bal iskaba dhaaf islaamka oo dhan ayaa arrinka aad iyo aad qalbigoodii isu bedelay qof islaamnimo sheeganaya oo haddana waxaas ku samaynaya dadkii muslimiinta ah wax aad iyo aad u dhib badan ayay ahaayeen dadka noocaasi haddana diinay sheeganayaan iyagoo saas ah ayay diin sheeganayaan diin ma hayaan ilaahay rasuulkiisaa sheegayo xadiid waxaa jira abu daawuudka uu bixinayo sunan abu daawuud waxaa ilaahay rasuulkiisu yidhi markuu khawaarijta sifaynayay yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay buli ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan waxay ka yihiin lama arka buli bal fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay buli waa sifaatka lagu yaqaanay ka mid kitaabka in laysku xukumaan doonaynaa kitaabka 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 ay la qayliyayaan wax ay ka yihiinna lama arko nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam dadka weliba kitaabka haysta inta iska dhaaf inay kitaab hayaan iyaku kuwa kitaabka haysto ku dhaqmaayo ilaalinayo ku camal falaahay laynayaan xadiidka bukhaariga ayaa tilmaamaya yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka hoggaansamay oo islaamka ah ayay dilayaan oo laynayaan kuwa sanamka caabudayo ahlu awthaankaana waa ka tegayaanoo way iska daynayaan ilaahay rasuulkiisa ummaddii baraya fiiri waa kelimaadkii ka soo baxay khayru khalqillaahi afkiisa ka soo baxa wey oo ummaddiisa uu ugu digaya wey oo lagu baraarujinaya ummadda war qolo noocaasaa imaad doonta iska jira bulaha qoladaas haddaan haleeli lahaa sidii heer caad iyo heer thamuudaan u lay lahaa buu yidhi ilaahay rasuulkiisa heer thamuud iyo heer caad soo loo laayay dabaylaa lagu diray yaa dabaylaa lagu diray ilaa dhowr maalmood faambaa caadu fauhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniya marka nabigu waa tamaniyay calayhi salaatu wasalaam inuu dhammeeyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin halkaan meelahaani halkaan waxay ahayd meeshii isagoo khaliifku hogaaminahayo laga xoreeyey muqdisho bay ahayd maasha allahu kaana khawaarijta laga xoreeyey oo raggii qoriga salkiisa ku yacni isku aadinahayay inta gaashaan kala waayeen ay xoreeyeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaah ma hadda iska leh waxay dhashay mirahaanay dhashay mirahaani dheelleel kuma ahyaan mirahaani dheelleel kuma imaan weliba markaas dowlad soomaaliyeed oo ku dhawaaqda ma isa jirin laakiin haddeer xaa jira waagii hore waxaa lahi jira khawaarij lama dhihi karo meelahaas gobollada dhexaan kala qayli jirna khawaarij khawaarij khawaarijaan ka dhihi jirin laakiin haddeer madaxweynaha soomaaliya inta isu keena culummadiya waxaa la yidhi magacoodu waa khawaarij aaliya waa khawaarij baa la yidhi waxaa la iclaamiyey dagaalkoodii
وليبا وحو إعلامي مدح وينه إنو عيدا كل الدقالما إنو فكر كل الدقالما إنو دقالها ميلها أي كهلان أمد أي كقبيان كقرحينيان أو كترعيو لذلك إنتي بواهيا وحان أركي مالين دويت أساقو الله كل ما شيخ الأزهر أزهر نهد وها ماشي أتقينين عريقا هيد oo islaamka laga fidi jiray laga bushgareey jiray waay jaamacadii kun ka sano agteeda jirta weey markaas buu sheekha wuxuu ku yiri waxaan rabaa Soomaaliya fikirkan xaq jirkaas sidii looga baabici lahaa inaad igala talido oo gacanba ka geysataba arin aad iyo aad u qiimo badan buu runtii daawo raadinaya dadku daawada u raadinayaana intii nan maahan waa inta banaanka jirtay adigu waa daaweysantihiin adinku waa daaweysantihiin laakiin adinka la idin ka raba dadka inaad daaweydaan dadka inaad daaweydaan adinka la idin ka raba daawada Soomaaliya loo raadinaya iraaco kale ila tag Soomaaliya buu yiri asna waa ka aqbalay ma sha Allahu kaan waa daawo raadin Soomaaliya inay daawowdo waana soo dhaweynayna arinka aadan u soo dhaweynayna ما شاء الله كان إلهي خير بدن هيدن سيو دقال كخواريس تطمان تيسو كما جرنو ميل أي جوكت أهل سنة والجماعة من عرف إلى عرف سوماليا وحي ديار أطاهي أهل سنة والجماعة إلى أمد ديادة بدبادئدو إن شعب كلا بدبادشو إن لبدبادئيو أو لغا بدبادئيو قورع إن لغا بدبادئيو قرح إن لغا بدبادئيو دلك ibaadin ta jamaaciga baabi inta jamaaciga laga badbaadiyo oo wax baadil lagu leeynaayo waxaan leenaa marka madaxweynaha garabkiisa Allah galo annakuna waa ku garab taagana soo kuma garab taagnin ma sha Allah kaana ilaahay khayr badan haydin siyo siyaasada diinta waayaba siyaasada diinta waay wa mid hadda khaliifku u lahaa siyaasadu ka sheekeynaya wey siyaasad maxaa la yiraahdaa قاعدة كميدة مركز سياسة يوحيا ولا شرح واحد كميدة هاد سياسة الرئيس منوضة بمصلحة الرعية رئيس كسياسة دي توحي كتي حنتهاي مصلحة الرعية ده مع مصلحة ذاتك إن آخر لو توجيهيو الدنيا دو دنا لو هجاتيو يا واه تاسع واه كواس وتشوجنا وأمضى ساس وقلها هي أيك اللي قاتر سدا أيك اللي قاتر سدا qofkii ka baqo isiraada waa ama adiga lagu qarxiyaa haday wax qarxiyeen asagaaba qarxa kaalmeynaya waa uu gacan siinaya ma jirto waxaan leenahay badbaadada shacabkeena madaxweyne kastoo yimaada waa ugu baaqayna inuu ummada sida u badbaadiyo dawladdu siday ugu dhawaaqday waa soo dhaweynayna waa ku gacan siinayna waa ku garab istaagayna ilaahay idankii waxaan rabnaa biidni ilaahi alkariim magagan iyo miidaan meel walba inay ka furanto oo meel walba ay tagtaan rabnaa malabkan maanta la iska cabahayo inuu meel walba tagaan rabnaa biidni ilaahi alkariim meel walba ay nuurto waxaan leenahay jazaakumullaahu khayra aljazaa